مدحوين كوحيجان كا تشاموريدا سومالي لان مدنى عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي يوفتو هقامين ايو اي كميديين دوقا عاصمة دا سومالي لان هرقيسا انجنير حسين محمود شعير ايا مانتا كسو دقاي قاقيدا ديارة دها عالمي قاي بربرا وعنا اي كسو الله بتنشير اي كاقا قايب قلين ودن كا سينيقال عاصمة دي سدكار shirkasho uu madaxweyne ku xigeen ku sheegay in ay ka qayb galaan masuuliyiinta iyo madaxda sarsare ee qaarada Afrika iyo waliba maayirada caasimadaha qaarada Afrika waxaana uu tilmaamay in shirkasi ka dhaadhiciyeen qadiyada madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka waxa halkaasii ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reegal wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xamuud Jibriil iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi maareeyay ku xigeenka dekedda Berbera Umar Abakar Jaamac iyo xubno kale raxdood inta badan marinta badan aan go'aanka meenay waxa xaaladda Soomaaliya halkay marayso doorashada Soomaaliya maamulka ee dalka marayo inta waxa uu hor karaa wax aad u qabo farsamo qaysada iyo wax oo qabay halkay ee wareysteen baa la ku tiin ka qabayna wada ka soo hoynay ee waqtiga oo maxaa la aanu arko shaqo ka saacay sharaf ee badan waxa dad badan oo nagaraday ee aad u soo baxay waxaanu madaxweynaha ku xigan ku isla galabta goor dambe oo aan baxay dhinaca caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa عبد الكريم سعيد صالح تلفزيون كعالم جاي هون كيبل تي في بربره.